salaam allah alaykum saaxiibada qaaliga ah muqaalkan waxaan ku baran doonaa blend modeling waxaan ku baran doonaa sida laba sawir la isugu daro hal color aan loo qaasiyo iyo sidoo kale sida tagsigaaga aad u sameynayso blend modeling waxaan soo qaadanay laba sawir labadaas waxaan doonaa inaan hal color u sameyno oo aan isdhex galno sida mushakalkiyo kale korintii aanu dabagalno muqaalkeena example kan oo kale ayaan soo gashanayaa sida u qaadanaya background ama qaybta dambe khalfiyad ah control zero ayaan qabanayaa haddana waan ku laabanayaa gabdhahan ayaan soo qaadanayaa waan ku sii deynayaa kabacdi waa isla ekaysinayaa control shift left click anoo hayaa isla ekaysinayaa hadda ayaan samayn doonaa blend mode laakiin ugu horreyntii waa inaan kan waxaan ka dhigaa the stars layer aan iraahday ayaan ku dhufanayaa oo baan ka saarayaa markuu soo ahaa backgroundka dambanasna waan ka qaadayaa qufulka haddaa xeeg ka heli karaa blend mode xeeg ka heli karaa qaybtan ayaa yarta ayaa waxa loo yaqaanaa blend mode waad furaysaa haddaba qaybtan haddii slofan daa ku dhufto ma soo muuqanayo sababtoo awoodda ayaa yar ilaa aan yareeyo obasitigiisa ah hadda ujeedda uu soo muuqda marka obasitigiisa i yare soo fur halkan midkii aad doonto ayaad ka dhigaysaa haddaba blend mode oo kaas oo noocaas ayaa loo yaqaanaa sawiradii hal kalar bay qaateen dhammaantood midii ku cajibiya ayaad ka doranaysaa halkaas qaybtan yarta ah ayaad soo furaysaa halkan midkii aad doonto ayaad ka dooranaysaa haddaad rabin normal ka dhigo hadda waxaan filayaa waad fahantay qaabka blend mode loogu sameeyo laba sawir isu dhex gasho hadda waxaan baran doonaa qaabka qoraal iyadoon lagu sameeyo mararka qaar ayaad u baahan kartaa waxaan ku qoraynaa kulamso oo kale waxaan soo weynayno saa markii nagu soo baxdo intana imaan rahayd click baan oranaynaa halkan ayaan ka xulanaynaa restore step okay hadana rahayd click baan oranaynaa halkan blending option ayaan ka xulanaynaa asaa qaybta sare ayaa laga maamulaa marka halkan ayaa imaanaynaa waatan blend mode halkan ayaad kliksiinaysaa midkii aad doonto ayaadna halkaa ka xulanaysaa marka saxiixa qiimo badan waxaan filayaa waad fahantay qaabka blend mode lagu sameeyo kaas ayaan doorana okay aan leeyahay sawirkanaasna waan bedeli doonaa oo mid kale ayaan ka dhigi doonaa kaas okay nooga dhig marka waxaan filayaa qaabka blend mode loo sameeyo waad haddaba isla fahanay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu